Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Here talking to his teacher Muhammad Abib from Grand Online Academy. Welcome, my dear students, to our lesson for today on page 19. Today we have a new lesson which is based on talking about the future. Sura wada ardayda sharafta badan ku soo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bogga 19aad ee buggeena General. Haga waxaad la hadlayaa macalin Maxamed Abib wa Grand Online Academy. Waxaan leenahay maanta ama qaadanayna cashar cusub oo la yidhaahdo Talking About the Future. Talking About the Future macnaheedu waxa weeye Soomaali ka hadalka ama in laga hadlo the future, mustaqbalka. Okay? In laga sheekeeyo mustaqbalka ayaa la yidhaahdaa Talking About the Future. Ka hadalka ama ka sheekeynta mustaqbalka. Okay? Introduction. We have 5 questions here at the very beginning of the lesson. Haga marka bilowga hore ee casharka waxa noo yeelay 5 su'aalood oo marka insha Allah isku daydo inaad ka soo jawaabtaan. Question number 1. What are you going to do after graduation? What are you going to do after graduation? Maxaad qaban doontaa ka bacdi markaad qalin jabiso? Maxaad qaban doontaa? Okay, going to. Marka waxa weeyaan waa ficil loo isticmaalo marka things that are already planned. Wixii hore loo plan gareeyay ama plan gareysanayo mustaqbalka. Haddii wax qorshe ku yaalo maxadaraansa, qofku waxa weeyaan what are you going to do after the graduation? Ka bacdi isdiiwaangelinta maxaad qaban doontaa? Aan idhaahdo qalin jabinta graduation. Waa qalin jabinta markaad jaamacad ka qalin jabiso ama school ama college. Emko kale markaad ka qalin jabiso Grand Online Academy. What are you going to do after you graduate Grand Online Academy? Question number 2. What level do you want to reach in your career? What level do you want to reach in your career? Okay, her intellect badon sanad ka gaado marka waxa weyn shaqadaada. Career waa shaqada weeyaan ama marka waxa weeyaan xirfada aad marka shaqeynayso. Marka shaqadaada level intellect badon sanad ka gaado. Okay. Question number 3. How much money do you want to earn? How much money do you want to earn? Lacag intee le'eg baad doonaysaa inaad shaqeysato? Earn waa inaad shaqeysato aad wax marka aad hesho weeyaan. Lacag intee le'eg ayaa doonaysaa inaad hesho ood shaqeysato. Question number 4. Do you want to help? Okay. Do you want to help and make the world a better place? Do you want to help and make the world a better place? Ma doonaysaa inaad caawiso ood ka dhigto marka dunidan meel wanaagsan. Better place. Meel ka wanaagsan imika. Ma doonaysaa inaad si wanaajiso ood markaas si horumariso dunida. Waa xilba ka saarana dunida. Question number 5. How have you changed? Haga changed diva kamaran. How have you changed in the last 5 years? How have you changed in the last 5 years? Shanti sana u dambeysay isbeddel intellect baad isku samaysay ama naftaada aad ku samaysay intellect baad isbeddeshay. Last 5 years. Shanti sana u dambeysay isbeddel intellect baad samaysay. Okay, that's it for the questions. Unless basically get move on to the grammar section. Ayaan marka u gudubna qaybta grammarka. Describing change. Qaybtana maanta waxa ku saabsantahay waa describing change. Qeexida ama sheegida isbedelada adigoo isticmaalaya with the present tense. Ficilka present tense ee xaadirka. I'm not in school anymore. I'm not in school anymore. Wax iskuul ma dhiganayo waqti xaadirkan. I were contact now. Waxaan xiranahay muraayado. Muraayadad aan xiranahay. Okay. Verb. Verb plus infinitive. Verb plus infinitive. Waa ficilka infinitive ku la socda weeyaan. What are you going to do after graduation? What are you going to do after graduation? Maxaad qabanaysaa markaa qalin jabinta ka bacdi? I'm not going to get a job right away. Markaa waxa weeyaan I'm not going to ama diidmad ka dhigaysa ama waxaan ka to I'm going to get a job right away. Shaqo ayaan hadda helayaa. Shaqo ayaan waqti xaadirkan ayaan raadsanayaa ama aan helayaa weeyaan. Going to get a job right away. I plan waxaan qorsheysanayaa to get my own apartment. Inaan guri ii gaara helo ama meel aan ku noolaado ii gaara. Okay, plan to. Todaasi waa infinitive ka sheegaysa. Ficilka markaa tu'da wataa la yidhahdaa verb plus infinitive. I ama waxaad ka dhigi kartaa diidmo. I don't
plan to get my own apartment. My own apartment. Marka ma doonaya ma qorsheysana inaan helo guri gaara. Ama hadaad doonto positive aad ka dhigaysaa I plan to get my own apartment. Waxaan marka qorsheysana inaan helo guri gaara. I hope to get a new car. I hope to get a new car. Waxaan rajaynayaa ama ku rajaynayaa inaan helo gaari cusub. New car. Gaari cusub. I'd like to travel this summer. I'd like to travel this summer. Waxaan jeclaan lahaa inaan socdaalo waxa weeyaan xagaagan. Summerka waa xagaaga, waqtiga xagaaga lagu jiro. I'd love to move to a new city. I'd love to move to a new city. Waxaan jeclaan lahaa inaan u guuro magaalo cusub. Inaan magaalo cusub u guuro. Okay. With the past tense. Iyadoo markaa waxa la qeexaya ama isbedelada laga warramayo lana isticmaaliyo past tense. Marka waa ficil tagay. I got engaged. I got engaged. Waan mehersaday weeyaan. Waan mehersaday. I moved to a new place. I moved to a new place. Waxaan u guuray meel cusub. Waxaan degay ama aan u guuray meel cusub. Okay, with the present perfect. Waxaan isticmaalnaa present perfect. I've lost weight. I've lost weight. Miisaankii baa iga dhacay. Ama miisaankii baan iska riday. Miisaankii baan iska riday. I've changed jobs. I've changed jobs. Waxaan bedelay, okay, shaqadii. Shaqooyinkii baan iska bedelay, shaqooyin kalaan helay. With the comparative. The comparative. Waa comparative kuwa isbarbardhiga. My hair is shorter now. Is shorter now. Imika timahaygu markii hore way ka gaaban yihiin. Timahaygu markii hore way ka gaaban yihiin. My hair is shorter than, okay, before. Markii hore timahaygu way dhaadheerayaan, laakiin hadda way ka gaaban yihiin sidoo hore weeyaan. My job is less stressful. Is less stressful. Stressful markaa waxa weeyaan, ama stressful waxa weeyaan markaa qofku inuu isku buuqo, isku mashquulo, ama markaa cadaad isku yimaado. Qofku markuu fikro, stress baa ku dhaca, okay? Markaa waxa weeyaan cadaadis ama fikir badan buu sameynayaa. Shaqadani way ka hawl yarta ama ka stress yartay weeyaan shaqadii hore. Less stressful. Tii hore markaa stressful bay ahayd, ama waxa ahayd basically more stressful. Way ka markaa fikir badnayd, oo waxa weeyaan qof markuu fikro ayaa la yidhaahdaa stress baa ku dhacay. In badan buu fikiray. And that's it for today, my dear students. Hope you found this lesson very useful. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students.